shalaydecembar ayaa shacabka degmada kaaraan waxay ku baraarugeen islamarkaana gacanta ku soo dhigeen iyagoo iskaashi iyo gacan fiican ka heliya ciidanka buliiska soomaaliyeed waxay shacabka degmada kaaraan gacanta ku soo dhigeen ee dhagar qabalayaal kuwaas oo ka tirsan khawaarijta islamarkaana qorsheynayay falal amniga lid ku ah kaas ooay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dad shacaban waxba galabsanin ciidamada ammaanka oooyo dadka shacabka ah oo iskaashanaya gacanta ku soo dhigay ee dhegarqabayaashaas halkaasoo hal dhagar qabe isla goobtii lagu dilay dhagar qabo kaleetana gacanta lagu soo dhigay adaymaha lagu hayo dhegarqabayaashaas ayaa kale ah sidaad arkayseen laba qori oo ak forty ah qori baasuuka ah iyo mootadii bajaajta ay isticmaalayeen dhegar qabayaashu si ay ugu fuliyaan farallidi ku ah amniga iyo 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 nabadgelyada badqabka muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka banaadir ee nawaxgiisa inta uu socdo hawlgalka la dagaalanka khawaarijta hubaysan ayaa howlgal ciidanka boliiska soomaaliyeed taliska boliiska qaybta guud ee ciidanka boliiska soomaaliyeed sidoo kale uu ka sameeyey degmada dayneyle ayaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabo kale oo isna ee qorsheynayey falalid ku ah ee shacabka soomaaliyeed isla markaana eeee dhibaato ku ahaa badqabka muwaadiniinta soomaalid ku dhaqan gobolka banaadir dhagarqabahaas iyo hubkiisii ayaa sidaaileg gacanta lagu soo dhigay dhagarqabahaas marka ciidanka ammaanka shacabku iskaasaa gacanta kusoo dhigaen wuxuu watay laba qori o ugu talagala inuu dadka ku dhibaateeyo kaasoo kamid aacadym adahorteeywgalkan ladagaalanka kwaarijta iyo burcada hubaysan wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta ciidamada ammaanku ay ka xaqiijiyaan amniga caasimada muqdisho iyo nawaaigeeda waxaan halkaan rabaa inaan ka gaarsiiyo shacabka soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku dhaqan gobolka banaadir iyo nawaaxigiisa wargelin ammaan taas oo qusaysa dhammaan howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen waxaa lu ku lahaa ama falalkaas amnadaro lu ku lahaa gaadiidka bootada loo yaqaano mootobajaajta taas oo markii gacanta lagu soo dhigay baaris iyo dabagallo dheer oo lagu sameeye kadib la ogaaday inaysan islahayn milkiilaha markaa gacanta ku haya oo isticmaalayay iyo milkiilaha ku diiwaangashan sidaas daraaddeed wargelintan ammaan ayaa shacabka soomaaliyeed khaasatan gaar ahaan milkiilayaasa mootabajaajta ku ogeysiinaynaa inay si aada uga taxadaraan milkiilayaasha kala gata mootabajaajta inay ku wareejiyaan nootaayo sifa sharci ah maxaa yeelay ma dhici karto in qof milkiilaah mootabajaaj wata mootadii falal amin darra intay gasho ee qofkii hore u gatayna uusan wareejinin mar walba oo aan falalka noocaasa qabano waxaan sharciga la tiigsan doonaa qofka ku diiwaangashan mootada sidaas daraadeed dadka waxaan gaarsiinaynaa wargelin ammaan oo ah in dadka mootada iska gada bajaajta iyo wiii la halmaalay iyo gaadiid oo dhan ay sifa sharciga ku kala wareejiyaan nootaayada sidee mas-uuliyadda wi ka yimaada mas-uuliyaddaasdaiqaadasta uu yeesho mikiilaha dambe u wareeg aaanmarkaa rabaa inaan si baaxad la gaarsiiyo shacabka soomaaliyeed gaar ahaan ummadda soomalied ee ku dhaqan gobolka banaadir iyo nawaaxigiisa in ay maadaama khawaarijtii lagu baacsaday loogana adkaaday furumihii iyo kaymihii dagaalka waxay kawaarijtu kusoo qamaami doontaan ama laga yaaba inay kusoo qamaamaan dadka shacabka sida horaba dhowr jeer hore u dhacday ummadda soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan ka codsanaynaa inay si walba u garab taagnaadaan ciidamada ammaanka lana shaqeeyaan waxaad si fudud usoo gaarsiin kartaan inay kusoo wacdaan nambarka sagaal sagaal hal oo ah halka ugu fudud ee gargaar qof shacabhi ka heli karo ciidanka booliiska soomaaliyeed ee diyaaruguin ee kala shaqeeyaan fadlan muwaadin haddii aad aragto wax ku qalqalgeliya ama aad u aragto wax qalqal ku ah amniga caasimadda si fudud ula xiriir hay-adaha ammaankay kuugu dhow adigoo wici kara namberka sagaal sagaal hal ama nine nine one halkaasoo ciidanka boliiska soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ammaankoo diyarkuu layihin in garab lagugu siiyo waan u mahad celinaynaa shacabka sharafta badan gaar ahaan dadka reer kaaraan oo shal howlgalkaa ka qayb qaatay gacantana ku soo dhigay dhammaan shacabka soomaaliyad meel kasta ay joogaanna sidaasoo kaletaan uga mahad celinaynaa waxay argixisada iyo khawaariistu joogaan xilligoodii gabaabsiga ahaa waxaan umadda soomaliyed uga baahanahay in ciidamada ammaanka garab istaagaan si wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan howlaha nuucaanaay usoo afjarmaan waa mahadsantiin asalaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu